mobil. Oke, insyaallah hari ke bisa jiro kalian ini suruh kita gede don algorithm hatta don application kena bikin slab application kena bikin slab mereka kapan ku formo kita bahalain hai tiga setiga mendelay di dona mereka tiga setiga mendelay di background kaya ini sekitar di dona background background ke ala ala bermit kaca asha ayat ke halon donta background ke mereka sana ubedeshit kita menaik tiga sar donta alamatan ayat ayat iman dona هذا مركا إمادو تكستيغا أيان بدلي دونا وكلي وحنكو خوري دونا هالكان إم وكابيتال إم كابيتال مركا كوغر أوكي أيان دي دونا أوكي مركا دهو سيسك أيان حغير ويني دونا مركا سيسك سيدنا وينيو خابكان إي نغطي مركا خابكان إي نغطو وحير كلا أيان كدري دونا سي ماركتي حرف وينادو waxaan marka sidan ugu daro sida halkan kaaga muuqato color ka waxaan ka dhigi doonaa black oo tiq ah marka sidan black oo tiq ah ugu dhigno kidib waxaan sameyn doonaa copy ay ka sameyn doonaa copy marka ka sameeyo halkan ayaan keenin doonaa sida halkaas kaaga muuqato qaybtaas marka keeno qaybtan ayaa edit ku sameyn doonaa waxaan ku qori doonaa r oo capital ah r oo capital marka sidan ugu qoro waxaan u jeedaa halkan oo kaaga muuqdo inay same ay yihiin marka sida marka u sameeyo kadib waxa leeyahay calaamad shape ay ku soo dari doona shape kaas oo ah in aan ku jari doono qaybta m ka iyo qaybtaas sida halkan kaaga muuqato qaybtan ayaan ku jari doona marka qaybtan aan ku jaro sida halkaas kaaga muuqato waxa soo baxayo logo ay to qorax badan kadib badan kana koobi ka sameyn doona qaybtan art ay ku sii jari doona labada qaab markaas aan u sameeyo qaybtan xirinta su'aali okay okay sidan aan sameyn doonta kadib waxa leedahay qaybta koowaad ee MC ku xir markaas aan isku xir sidana qaybta labaad ee art isku xir sa marka umidaysid labada dukumidaysay kadib waxaa leedahay erase color marka dhaadi enable ayaa dhigi doonta then full iska dhig tan kale imaaw erase color dhaadidana erase color marka dhaadid full ka dhig qaabkan ayuu ku noqon doonaa qaabkaas okay qaabka markuu sidan ku noqdo mtr to ujeeda waxaan sameyn doonaa qaybtan inta ay keen qaybtan kalena sidoo kale halka ay keen sida isku mid ay yihiin fahanti qaabka marka ku noqoto kadib waxaa leedahay shape ku soo dar shapekaas markaa kusoo dashid radius boqol ka dhig obesity zero leh stroga ayaa waxaa ka dhigi doonaa ilaa iyo sodon amalatishan ilaa iyo sodon ka dhig qaabka markaa ugu dhigtid sida halkan kaaga muuqato waakina qaabkan ayuu noqon doonaa kadibna tik ayaa saari doonaa kadib markaa tik saaro qaybta dhexeysan ayaan u keysi doonaa markaa sidan loo keysiyo shapeka tik ii saar kadibna shapeka loo ku xir shapeka markaa loo ku xirtid kadib centerka ku aadi ayaa leedahay arta sidaas ayay noqotay inta soo hartay intana sidoo kale centerka ku aadi leh sida markay noqoto qaybtan ayaa inta soo wadi doonta qaybtan markaa inta soo wadid sida halkaas kaaga muuqato ilaa inta ayaa keeni doonta shan ayaa halkan u keeni doonta kani soo qaada iyadana arsa halkaas gay okay sida marka kugu muuqdo sida halkaas kaaga muuqato mr sidan ayaa u sameysay kadib waxaa sameyn doontaa shape yar ayaa kusoo dari doontaa shapekan yar marka kusoo dartid waxaa sameyn doontaa qaybtan kadibna colorka black ayaa dooran doontaa rotate ku samee
اوكي خاب كان اسكو حرد انت خاب كان مركز انا اسكو حرد وحاسم انت شيب كلا يقصد درد انت كده من اي كلارك بلاقي الدارة اوكي غاب كاس ايو ادين دونتا غاب كا مركا كا دكتت ام ار او كوس ميسنتا كلي وحاسو قادن دونتا شيوسكا او قد كو برتير ما مسالهات متكان ايو سو قاد دونا مركا متكان سو قادو وحان كوس من دونا روتيت ايو كوس من دونا روتيت مركا كوس ميو سيدي كان كاغا موخته خيبت انا يمكو ادين دونا اوكي خيبت اسمو كاكو ادين سكدب كو بكسو سمي اذاني شوري اذانا خيبت انا ايمان دونتا لو دان قابك مركب سميسيت كدب واحد سمي دونتا ودو مدير دونتا ودو منتو دار حبا ياك ودري دون تاسي مركاس ونرو صباحو لوغوين ادو خروح بدن قابك مركاس سميسيت هال حبا يكوي هاي كتب حسمي دون تا يريس كالارتك انيبل له كتب ني اكس بلايشن كويني كتب كان كوبي كسمي كوبي مركا كسميسيت بوس كذا كان سياد ماركتي موقتو شو موقت كان سنتر كي جي كان نشي داك على سنتر كي جي سيدا مركي كوتا هاي خابك سكور ايو كوية هاي وكاليو حاسمي دونتا ميل بانا ايقل فان دونتا شيب ايسو قاد دونتا شيب كان مركي سيدا انا اسو قادت سيدا هل كان كاقا موقتو قالكن ايا تكسي دونتا تك مركز انا اسيسيت كده بدن الشيب كلاك صدر دونتا كده بدن الشيب كلاك صدر لكي خيبتان ارتا سوري وندونا انتان اسكو فرفر العب كذلك سيدا دال كان كاي موقتو انتان على حبي نقطي كتبني الى اسكالرتك نيبل له نيبل مركا دادت كتبني كم بوحي هل كان هو سيماو ميل بنا نقلوفو شيبتك شيب مركا تكتيت اوكي خيبت انا مركز انا او سميسيت كدب وحاسم دونتا انت انت انا اسكو حير مركا كدب انا رحب وكاليك رحب مركز انا او قولي كتيت كدب وحاي ما دونتا خيبت انا ايكو قرنتا الى اسكالر اني ابلي فول كاليك سيدا مركا او قولي كتيت خيبت انتو هاتنا
أرتن وأترسن لو أحب يكوتها هاي مركب سيدان كون نخضر وحسب من دونتها كل رضا يبكل بدل دونتها انتو حان ودورن دونها كل ركي صباحو وكي جديد نصباحي أرتني وحان كدي دونها بلا جيدا كو أحاتو أما كل ركلا يكدي دونتها marka qaabka markii aad u soo bixisid labada nidaamkan ay ku noqoto qaabkan ayuu ku soo baxay waana qaab aad u qurux badan kadib waxa sameyn doonta waa midayn doonta oo waxa ka dhigi doonta laba xabo isku mid ah marka sidan ay ka dhigtid kadib waxa sameyn doonta oo yareyn doona marka sidan u yareeyo centerka nagu aadayn leeyahay okay sidan ayuu centerku aadan yahay kadib waxa sameyn doona هذا أبان تاكي سيرا يوكو داري دون تا كدبني سنتر كده بلبنان كو دفو هذا تاك تاكستي أمركا تكتيد وحاكو قرد دونا MR host MR ده MR مركا سيدنا لاديد كدب حاكا يرويني هل كان كان سيدها دهالك اكتكا يوم مقاطو سنتر كيسوا كاسا كدبني waxaa leenaa spacing spacingas ilaa iyo okay qaabka markaa ka dhigtid kadib waxaa sameyn doonaa color ayaa leenahay inta color gooni ka dhig gaduud artana black qaabkan ayuu soo bixi doonaa markuu qaabkan kugu soo baxo oo sensor kugu aadan yahay qaabkan ayaa wax yar sare u qaadi doontaa mister sidan ayuu u qoran yahay kadibna small letter oo soo dari doonaa oo ah small letter waxa uu soo daraya xataa design mar walba adii qaabku kugu soo baxay inaad ku xisaabtantid laga rabaa kadibna kalarka gididka ayaa dooran doonaa marka kalarkan doorto sida halkan kaaga muuqato jiidi doonaa sida marka u jiido halkan ayaan soo qaban doonaa okay sidaas ayaynu kusoo baxaysaa hadduu ilaahay yiraahdo sida halkan kaaga muuqato logo design aad u qurux badan mister ayay noqotay capital waa ka dhigi doontaa small waa ka dhigan kartaa marka intaas ayaanu kusoo afmeereynaa muuqaalkeena fadlan haddii muuqaalkan ka heshay inoo laga garay asxaabtaada la sii wadaag logada MR wax walba u isticmaali kartaa insha allah haddii aad u baahan tahay dhanka instagram igala soo xiriir ama sidaada la baahinayo oo ah in maaragti aalada tiktok telegram dhammaan in hawada laga saari doono laakiin insha allah waan arki doonaa meeshaan xogtan idinku soo gudbin lahaa ayaan isla abaabuli doonaa haduu ilaahay yiraahdo ta intoo kulmi doono muuqaalankan oo kale ayba idinkii assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu intaa dhallinyaro tahay waqhti ay ka faa'iidayso kanaalkana sare aan u qaadno mahadsanidiin.